الله هو نحرز ده وحامانتا مجال ده بورا ما أسقرن لوجو سميي شيخ محمود عتيه أو كمدا علماء ده وين قبل كعودل إسلام كان مدرد إمام كسوة مسجد كقديم جيد قبل مجال ده بورا ما أسكن قرن مرحوم كلو سميي يا وح كسوة غيب جلي وزيره وزير كحجنو أجاسي ميال حلبانو يقيم كمدا بلشدة كلا دوان إيه مجال ده بورا ما كواسيو مسؤولين تام ده حدا يبل شدة سنة تعسود ري إيه الذي غرابة ده مرحوم كبحي إن لا إله وإلا إله راجعون إلهي وحن وقبر هنا معلك هيجي أبتقي محمود عاطيف هاي نور هاد نور جنة دي في الدوسة أو موقت هاي جيو إلهي وحن وقبر هنا كل نفس دائقة والله لماني مدنا وحن وصنايو دي دواتو يصابرتي waxaan maleeyay inuu dibi balayn laga jaray waxa haday yiri jiteen albaal kay gibuha maabada abtigeena way hadda marka waxaan wax kale ma yaali maanta ilaahay baan baqfara weydiin waxaan halkan taasi u diga diraya sheekh maxamuud caateeye sheekh weyn oo muddo dheer imaam aha qoyska ballaaran reer caateeye reer boorama oo muddo dheer imaam u ahaa masaajidkii geed goble dadka Soomaaliland qaraabada taasi ballaaran baan u dirayaa isagana ilaahay waxaan uga rajeynaynaa naxariistiisaan uga rajeynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa inuu qabriga u nuuro inuu qabriga u waasiciyo qoyskii qaraabadii iyo dadkiina sabriye iimaan dhammaan ka siiyo ilaahay ha u naxariisto sheekh maxamuud caateeye oo maanta tiisi noqotay aanan u galbinay hoygiisa dhabta ahaa dhammaan waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan ba gaar ahaan reer Boorame oo runtii uu ahaa sheekh in badan dadku wax soo baray masaajidka ugu weynaa geed goble magaalada Booramana in badan imaam ka ahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicun inna lillahi wa inna ilayhi raajicun maanta waxaan joognaa sheekh maxamuud caateeye faahiye nuurhaad wuxuu ahaa sheekh ajiiba oo maxaan ku dhahay afgaaban diinta aad uga shaqeeya inta wuxuuna ahaa sheekhii geed goble aniga wuxuu igu yidhi 45 sanadood ayaan imaam ahaa buur oo masjidkaa geed goble ka ahaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun maanta waxaan joognaa geeridii sheekh maxamuud caateeye ayaan joognaa maalin farxadeed baan ayaan marka hore joognay way tahay maantana maalin wanaagsan oo khayr qaba waa maalintii ciidee labaad ayaa ilaahay ajalkiisii u go'ay 40 sano iyo in ka badan buu imaam ahaa maalmaha u dhintaad ka garanaysaa waa khamiis waa maalintii labaad ee ciida ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto ummada ku tukatay ergada ahayd intay ay wad arkaan waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dad badan oo u lahaa oo ama u dhalay ama la dhashay ama ehelkiisa ahaa samiriye imaan allah ka siiyo dhammaantii samiriye imaan allah inaga siiyo waxaan joognaa geeridii sheekh maxamuud caateeye oo sidaa la soo sheegay 40 sano in ka badan ahaa imaamkii masjidkii geed goble maantay saacadiisii noqotay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiisii iyo intii uu ka tegey iyo ummadda islaamka dhammaantoodba inuu ilaahay ka siiyo samiriye iibaan gaar ahaan ehelkiisii waxaan maanta janaysadiisii joognaa ilaahay naxariistay caaqil sheekh maxamuud caateeye caaqil faahiye caaqil nuurhaad ilaahay jannadii firdowse ha ka waraabiyo imaamkii masaajidka geed goble ayuu muddo dheer ahaa cuqaasha ugu magaca weynna uu ahaa gobolka Hoodan iyo Galbeedka waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo wuxuuna ahaa imaamkii masaajidka weyna geed goble 45 sanadood buu imaam ka ahaa odayna uu ahaa sheekhna uu ahaa meel kasta nin buuxinayuu ahaa dee xaq ilaahay baa u yimiday waxaan leeyahay ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intuu ka tagayna ilaahay samirka inaga siiyo dhammaan Soomaaliland iyo gobolka awdalba in si garanaysa iyo kulley wuxuu ahaa nin ilaa wuxuu ahaa sadanahooda joogo meel kasta laga garanayay.
waxaan leeyahay dhamaan samada ayaan malee ilaahay laga siiyay leeyahay maalmo khair qabo dhintay waa maalmeenii walba maalin buu tagayaa ilaahay say wax weeyo waqti maanta wax weeyaan khamiis shimcana waa god galaya insha Allah taala waqti wanaagsan maalmo wanaagsan cibaado wanaagsan amal wanaagsan adduunyo waa weeyo intuu joogay cibaado ka shaqeynayay waxaan uga marad qaxaynaa anaguna inuu yaha adoon cibaadada ilaahayna ku wanaagsan ummadana wanaagsan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuud waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121